بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعن ذا وذي الأحد كسر واتام برامشك موقال كعيارة هذان وكلايات كقبرتين ناتك ذا وتاشي لاشد درجة سبورتس تيفي قلبا حساب بدن ما انت برامشك كسو قادت دونا دين كناتك ذا ودون تان وحاكم النقن دونا رونالد أروخو أو هشي سعسو مركاسي وسحي حين هذيقا بارسلونا كعيار توريال كليليقا هذا الكيزبين qolba sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqon doona Jorginho oo sheegay in Chelsea u dhibaato doonto bixitaanka xidiga Real Madrid heshiiska u saxiixay ee Antonio Rudiger. Qolba sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqon doona wixii xaalad kale qabsaday Real Madrid iyo Zitizenis ka Manchester City ayadoona Karim Benzema xalay uu mar kale markaasii wacdaro ka dhigay garoonka Etihad Stadium walow naadigiisu ay gool darro markaasii soo gaartay kama marna Zef waa naadiyasha kale ah Villarreal iyo Liverpool kulanka caawa ay markaasii ku ciyaari doonaan Anfield Road ee magaalada Liverpool ariga waddankaasi UK kulanka tirsan wareega semi-finalaha lugta koobaad ee tartanka UEFA Champions League. qodobadaas iyo qodobo kale ee barnaamijka ku daawan doontaan daayirdiin aadan la socodsiinaya mar kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha Rage Sport TV. hagaag daawadayaal, waa maalinimo arbaca 28-ka bisha 4-aad Abriil sanadka 2020. qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan hadaan u gudagalana xidigan adiga Barcelona u ciyaare ee Ronaldo Araujo ayaa la soo warinayaa inuu heshiis cusub naadigaasi gacanta u geliyay, waxaana xidigani uu markaasi qalinka ku duugay heshiis uu kula sii joogayo Katalaanka naadiga ka ciyaarta horyaalka leegaha dalka Spain kagana jirta kaalinta labaad ee Blaugrana, waxaana xidigan oo markaasi bandhig wanaagsan sameynaya tan iyo markii naadigaasi uu la wareegay Javi Hernandez heshiiskiisa uu markaasi gabaabsi ka ahaa naadigan oo markii ciyaareedkan dhamaado uu naadiga iskaga holeeli lahaa haddii aan markaasi heshiis cusub laga saxiixin. waxaana naadiga Barcelona madaxdeeda ay sheegeen in Ronaldo Araujo ay markaasi heshiis cusub u saxiixeen ama uu markaasi gacanta u geliyay naadiga Barcelona. waxaana Ronaldo Araujo uu haatan yahay mid ka mid a daafacyada ugu muhiimsan ee naadigaasi haysato hadduusan baahayn kan ugu wanaagsan ee qaybta dambe daafaca markaasi isku haya oo lagu mararka qaar loo adeegsado markaasi in lagu bedelo dambeedka midig ee Dani Alves markaasi uu ka ciyaaro. geesa kalena Jorginho xidiga Talyaaniga sidoo kale naadiga Chelsea ayaa kala waajiyay inay u dhibaato doonaan naadiga Chelsea bixitaanka Antonio Rudiger, kaas oo markii xilliyareedkan uu soo idlaado ku biiri doona naadiga cadcadka Real Madrid. waxaana xidigan qandaraaskiisa naadiga Chelsea uu soo idlaaday xilciyareedkan gabagabadiisana uu markaasi si friya ugu biiri doona Real, oo sheegayaan xidigaha qaar ee Chelsea inay u dhibaato doonaan maadaama uu ahaa xidig muhiim ah oo daafaca dambe ee Chelsea markaasi shaqo badan ka qabanayay Antonio Rudiger. xidigan ayaana waxa uu isaga horeeli doonaa garoonka garoonka markaasi ku ciyaarto naadiga Chelsea ee Stamford Bridge, isagoona markaasi u boqoli doona Santiago Bernabeu oo Real Madrid halkaasi ugu biiri doono. geesta kalena xalay waxay ahayd habeen loo fagaareeyey quwad weynayaasha markaasi horyaalada kale liigaha iyo Premier League kale hogaaminaya ee Real Madrid iyo sidoo kale Manchester City tartanka UEFA Champions League lugtiisa koobaad markaasi wareega semi-finaalaha oo markaas ayaga daaha laga garoobay. waxaana markaasi Real Madrid ay gool darro ka qaabishay Citizenski ee Pep Guardiola, walow markaasi Real Madrid ay soo laabasho cajiib sameysay ciyaarta. ayaa Real Madrid waxaa lagu dubtay 4 gool iyo 3 gool, taasoo ka dhigan inuu kulankani ka mid ahaa kulamadii ugu badnaa ama kulamada Champions League ee goolasha ugu badan la iska dhaliyay inta la xasuusto taariikhda, maadaama 7 gool labada dhinacba ay iska dhaliyeen oo 4 iyo 3 ciyaarta ay ku dhammaatay. Pep Guardiola ayaana guul faa'iida markaasi ku helay gurigiisa ee markaas ay ku ciyaartay naadiga Zitizeniska, walow falanqeyaasha qaar ay sheegayaan in Real Madrid aysan sidaasi ku dhiman oo Santiago Bernabeu ay wax ugu laaban yihiin oo ku soo laaban karto kagana soo bixi karto Zitizeniska. ciyaarta oo daqiiqad qura socotay waxaa gool laqsiyo badan shabaqa taabsiyay Kevin De Bruyne oo xalay ahaa ninkii shumaca ka ahaa garoonka
qayb weyn ka qaadanayay in nigiisa ama naadigiisa ay gool gaarto. Gabriel Jesus xidiga Brazilianka ayaa 2 gool iyo waxba ka dhigay 11 daqiiqo intii ciyaartu ay socotayba, balse Real Madrid Karim Benzema oo goolkiisii 13aad markaasi uu ahaa kuulana soo sintay Roberto Lewandowski gooldhalinta horyaalka markaasi Champions League uu ugu shubay kubad uu soo qaaday ninka lagu magacaabo Florent Mendy. Waxaana ciyaarta markaas lagu kala maray 2 gool iyo gool. Markii qaybtii labaad la isugu soo laabtayna, waxay Real Madrid iyo sidoo kale Manchester City ba bandhigoodii ay sii wateen. Waxaana Manchester City gool u dhaliyay xidiga daayarka ee Phil Foden kaasoo ka tirsan xulka 3 Lions ahna daayar ka mid ah kuwa ugu wanaagsan ee kasoo dhalaalay naadiga Manchester City iyo Pep Guardiola ciyaartooda uu hoggaamiyo. Waxaana Vinicius Junior oo asna xidig kale oo markaasi mucjiso kubadda cagta kasoo baxaysa ah reer Brazilian ah soo celiyay goolka Real Madrid, balse Bernardo Silva oo loo doortay man of the match ciyaarta ayaana shabaqa gool caaqiba la taabsiyay. Aakhirkii ciyaartana ama goolkii ugu dambeeyayna Karim Benzema ayaa kubad rigoore cajiib ah kusoo xiray. Sidaas ayaa 4 gool iyo 3 gool markaasi guusha ugu raacday naadiga ka ciyaarta horyaalka Premier League hoggaankiisa haysana ee Citizenska ama Sky Blue Manchester City. Waxaa falaqayaasha qaar ay sheegayaan in Manchester City ay isku badnaato markaas digtoonaan badanna ay muujiso kulanka ay tagi doonto Santiago Bernabeu, maadaama Real Madrid xidiga qaar ay u soo laabanayaan taageerayaal badan halkaas ay ku haystaan. Si kastaba ha ahaatee, Real Madrid ayaa isbuuca soo socda waxay ku soo dhaweyn doontaa Santiago Bernabeu naadiga Manchester City kulanka labaad ee markaasi finaalka lagu gudbayo. Waxaana xalay ciyaarta waxyaabihii laga calaamiyay ka mid ah in Karim Benzema uu la wareegay gool dhalinta tartanka Champions League, maadaama Roberto Lewandowski oo 12 gool waa 13 gool markaasi haystay oo tartanka isaga haray. Benzema ayaana 2 gool waxay kaga dhigneed inuu hoggaanka ku qabto goolkii 13aad iyo kii 14aadba oo markaasi dhaliyo. Ugu dambeyntiina Liverpool ayaa caawa gurigeeda Anfield Road waxay u gogli doontaa naadiga laga yaaban yahay ee Villarreal oo ka ciyaarta horyaalka La Ligaha dalka Spain kaalinta 7aadna kaga jirta tartanka Champions League lugtiisa hore ee markaasi semifinalka ama finalka lagu gudbayo. Waxaana Villarreal caawa laga arki doonaa waxay kala kulanto Liverpool oo diyaar garow badan ugu jirta inay markaasi kasoo gudubto Villarreal. Waxaana la xasuustaa in Villarreal ay soo dubatay naadigii awoodda badan ku lahayd tartankan ee Bayern Munich, iyadoona markaasi faa'iido celcelisa kaga soo baxday Bayern iyo sidoo kale xidigeedii waaweynaa ee tartankani caanka ku ahaa. Waxaana Villarreal iyo macalinkooda Unai Emery ay sheegayaan in caawa ay doonayaan inay ka taqalusaan Liverpool oo gurigeeda joogta walow taasi ayse sahlanayn. Ciyaarta ayaa inta badan loo saadaalinayaa inay Liverpool heli karto natiijada, balse Unai Emery waxa uu sheegay in Liverpool caawa ixtiraami doonto oo aysan markaasi yasi doonin, halka Jordi Klopp oo saxaafadda la hadlana uu sheegay inay caawa wacad ku marayaan in Villarreal aysan wax u dhiga doonin oo awooddooda isugu geyn doonaan inay maqooniyaan goolna ka gaaraan naadiga uu hoggaamiyo Unai Emery oo caan ku ah inay ku guuleysato tartanka labaad ee UEFA European League, balse sanadan semifinaalaha soo gaartay UEFA Champions League. Tani ayaa ka dhigan in Villarreal iyo Real Madrid oo matalaya waddanka Isbaanishka iyo sidoo kale Manchester City iyo Liverpool oo ka socda Britain ay markaas iswajaheen ama iswajahayaan semifinaalaha, iyadoo loo badinayo in laba markaasi ama Isbaanish iyo sidoo kale Ingiriis ay iswajihi doonaan, walow ay suurtagal tahay in laba Isbaanish iyo sidoo kale laba Ingiriis ay finaalka ciyaaraan oo Parc des Princes ay markaasi tagaan. Liverpool caawa xagoodeeda isugu geyn doontaa inay markaasi dubato Villarreal, halka Villarrealna ay caawa waxa ay xoog iyo xeelad hayso isugu geyn doonta inay Liverpool kasoo badbaado, maadaama Villarreal gurigeeda lagu dabamari doono lugta labaad halkaasi Liverpool ay iska xaadiri doonto. Waxaana Liverpool caawa waajib ku ah inay disho ciyaarta inta aan la gaarin goranka Villarreal oo wax kasta markaas laga fili karo. Guud ahaan intaas ayaan jeclahay daawadeena kusoo gabagabeeyay barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ardayna idan la socodsiinayay. Cabdisalaam Axmed Dibloow farsamada kamera barnaamijka ayuu ka hagayay. Tani barnaamijka lamida intaan dib u kulmi doono baadi barnaamijka muuqaalka ciyaaraha idan leh nabadgelyo.